بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo xaaladaha soo kordhay ee ku saabsan jubbooyinka. waxaan la socdaa in madaxweyneyaalkii hore ee Soomaaliya His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud iyo Excellency Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadaba ay sheegeen ama taageerayaasha xisbiyada ay ka yihiin guddoonka ay ka yihiin ama ay musharaxiinta u yihiin ay sheegeen lagana soo xigtay inay tagayeen Kismaayo oo ay ugu qayb galayaan caleemasaar Axmed Madoobe. waxaan rabaa marka inaan noqdo ka iraahdo taayida horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala in laga baqo ayaa fiican. dadka odayaasha ixtiraam ay leeyihiin, sharaf ay leeyihiin. aniga kulley ka xildhibaan jeesow ah agtayda waxay ka yihiin dad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad ay qaali ugu yihiin. dad aan ahal iyo qaraabo nahayna waa yihiin. aad baan u jeclahay runtii. waxaan rabaa marka inaan ka hadlo haddii ay jirto arrintaa iyadaa haddii ay jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asoo sharaf leh, asoo qiimo leh, asoo ixtiraam leh, waxaad og tahay jubbooyinka sidii iyo heerarkii la soo maray. waxaad og tahay in 50,000 oo ciidamo ah oo new police ah oo jigjig laga soo abaabulay adigoo xal u arkaya inaad ka badbaadisay shacabka Soomaaliyeed inaad tiri Axmed Madoobe madaxweyne ka haw. waa ogahay walow aan kugu diidnaa, haddana waan ogahay in muxuu ahay adiga aad wax badan ogeed oo 50,000 oo new police ah oo jigjig laga soo abaabulay ee qaranka Soomaaliya oo dhan lagu handadayay oo dhibaato loo geysanayay iyo dowladda Kenya oo iyadana dhag wax loogu sheegay inaad culays badan aad kala kulantay in jubba xalaal la dhiso. waan ogahay. waxaan ogahay in adiga oo aan aad iyo aad u jecleen golahaada wasiiradana ay kula qabaan in Ethiopia inta la tagay gabre iyo group la socdo heshiis soo saxiixeen. heshiiskaas oo dhigaya in dekada iyo elboorka lagu soo wareejiyo lana dhiso muxuu ahay jubbo gobol xamar la dhigo dib u heshiisiina mid kale oo awood qaybsi ee Kismaayo la dhigo. intaba lama samaynin. ayadoon la samaynin ayaa waxaa dhacday in Axmed Madoobe baarlamaan iska xushay, in Axmed Madoobe oo muxuu ahay beelihiisa iyo asaga taageerayaashiisa uu siiyey beelihii kale oo Soomaaliyeed ee deganaa qaasatan beesha Hoogi oo aad idinka ka soo jeediin waxba ka siinin. 3 xubnood oo gaal jecel waa sheegaya iyo 3 xubnood oo sheeqaal ma ogi guud ahaan beelihii kale oo dhan ee deegaankaas ahaa waa lagu dulmay, waxbana lagama xusin. gaal jecelna haddii waa ogtihiin siduu u degan yahay Hirshabeelle u degan yahay jubbooyinka. dabcan ha loo kala badnaado laakiin beelaha Hoogi oo dhanna way degan yihiin. mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kugu eedi maayo duruuf jirtay iyo tabaryar dowladdeena jirtay awgeed iyo adoo isla wax badbaadi ayay duruuftaas ayada ah ay kugu timid. xilkaagana meeshaas ku dhammaaday. haddii xataa Axmed Sabaato uu leeyahay oo nin doorasho kugu abaabulayo uu yahay
waad og tahay in xildhibaanadiis asaga soo xulay oo gacantiisa isku soo doortay ay waxba kaa dooran waad ogtay ilaahay markaan ka baqayno sida kuu qayaano waad ogtay in maanta baarlamaankii soomaaliyeed ee sagaalaad waa tow diiday waad ogeed oo qaraar baarlamaan alla baal mari adigana danta ay kugu qasabto inaad baal marto ayada ruuxeeda waa dembi iyo ahaano shuruucda dalka uu leeyahay waxaa kow ka ah in baarlamaanada dalkeena maadaama uu yahay baarlamaanka oo waxna diidi karo waxna ogolaan karo heshiiskii baarlamaanka uu ku diiday qaraarkiis baarlamaanka ku diiday wuxuu la mid yahay qaraarkii badda soomaaliya lagu diiday baarlamaankii 8aad uu ku diiday ayuu la mid yahay weligiisna waa taagnaanaya mudan madaxweyne mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynahayna qiimaha badan leh ee dalka soo maray waxaad og tahay in hadda xilligan la joogo jubbooyinka ay qasan yihiin oo ay sidii waagii hore aad u ogeed ay 4 madaxweyne isiga garab sharaxday haddana ay isiga garab sharaxeen taasoo sabab u ah cadaalad xumada ihaanada beelaha loo geystay wax qaybsi la'aanta awood qaybsi la'aanta waa dhibaato weyn runtii mudan madaxweyne waxaad og tahay wasiirkaaday gaashaandhigga in eelaboorka muxuu ahaaye container ku yaali lagu xiray mudane xasan sheekh maxamuud aan la hadlayaa ilaa iyo hadda in lagu xiray waad ogtay faqi ninkii la lehi jiray in dowladnimadii ay axmed madooba ka socon waysa tii aad hogaaminaysa mudan madaxweyne waad ogtay mudan madaxweyne xilligan hadda la joogo mas-uuliyiinta hadda xilka haysa ee ugu sarreyso way diidan yihiin in sidii adiga lagu isbaaraystay ee dowladdaadii loo ihaanaystay in loo ihaanaysto dowladdooda oo ay hogaaminayaan runta markaan ka hadlayno waxay diideen oo ay soo saareen habraac dhab ah oo doorashada ay ku dhici karto ka hor in dib u heshiisiin la sameeyo wixii adig lagaa diiday in la sameeyo oo ah in dib u heshiisiin la sameeyo deedna dib u heshiisiin kadib awood qaybsiga dib loogu noqdo muxuu ahaay dabadeedna muxuu ahaay qofkiis ilaahay u kaso oo nasiib ku helo in muxuu ahaay halkaas doorasho xalaal ah iyo jubba la wada leeyahay ay ku dhisanto mudan madaxweyne uma malaynayo taas inaad diidayso waayo waxaad adaga jecleed oo la dhammaystiri waay qabyo oo aday aad ka tagtay oo la dhammaystira waay mar walba in dowlad goboleed dalkeena uu isbaaraysto mudan madaxweyne xal maa mudan madaxweyne hadda meesha aad la leeyahay aniga adiga makaa soo xigan igan raallihow laakiin taageerayaasha xisbiga ayaan kasoo xigtay la leeyahay waan tagay oo madaxweynihiyaa tagaya oo madaxweynihii horaa tagaya la leeyahay mudan madaxweyne doorasho kama dhicin xidiga musharaxuu ahaa seraar musharaxuu ahaa wiil maraykanka ka yimid oo reer gaal jecel ah oo yarow la yiraahdo musharaxuu ahay waa laga tarxiilay waa la celiyey waxaa la geeyey meesha la yiraahdo muxuu ahay nairobi telefoonkiisaan ku siinahay weyd mudan madaxweyne heerkaasaa la marayaa doorashada marka xalaasha ah ee meesha ka dhacday ee aad soo caleema saarayso fiican tahay inaad soo caleema saarta wax laakiin doorashada aad soo caleema saarayso ee meeshaas ka dhacday mudan madaxweyne waa markhaati been waa shahaado suur allaan kuugu dhaariye maanta adiga usha ma haysid laakiin mas-uul sharafanaad tahay laakiin maanta usha adiga ma haysid dadka maanta usha haayo raadkii iyo dhibkii adiga laguu geystay ayay ka digtoon yihiin ha u lagu qaban qaranka soomaaliyeed xaqaad u leedahay inaad badbaadiso oo aad intaanoo juhdi a soo gelisay adaa wax ka soo dhisay adaa aabbuwa ah inaad badbaadiso qaranka soomaaliyeed ee dowlad goboleed ayna isbaaraysanin mudan madaxweyne dadka soomaaliyeed oo dhan waa og yihiin waxay kugu dhigeen dowlad goboleed waad ogtay
inaad ka dhaqaaqi weyso waad ogta inaad maanta shaksi dowladda federaalka habraaca ay soo saartay aan marno qof diidan inaad maanta muxuu ahaay aad midkayso aad u hiiliso oo aad isgarab istaagtay calaashaan ku xumay gruubka ka hadda haaya madaxweyne sax ma aha walaalkaan nahay gacantaadaan leeyahay gacantaydaad leedahay waa isqabsan karnaa doorasho kama dhicin meeshaan doorasho kama dhicin sumcadaadaa ku baaba'ayso waan ku jeclahay qaaliyaad agtayda ka tahay sumcadaadaa ku baaba'ayso doorasho kama dhicin caalamkao dhammaa og adduunyada yaa og soomaaliya qof kasta oo mas-uula waa og yahay keliya waxaa loo qaadanaya loo sarafanaya inaad ku xumay farmaajo iyo khayre aad u aadayso meesha taasna waxay dhib ku tahay shacabka soomaaliyeed ee la dulmay ee xaqooda raadsanayo ee raba dowlad soomaaliyeed ee muxuu ahaay xaqooda soo saarto doonaya ayay dulan ku tahay ha dulmin dadkaaga ha dulmin sharaftaada adiga qiimaha aad leedahay ha dulmin waayo meeshaas doorasho inaynan ka dhicin dadkoo dhammaa qiraya dadaa laga tarxiil teleefoonkoodan ku siinayaa wac wiilkii yarow la dhahay maraykanka ilaa intaan soo kaambaynaya oo gaaljecel markii meesha tagay waxaa la yidhi adeer kaboldhe meeshaan waxaa lagu celiyay nairobi nairobi joogaa telefoonkiisaan ku siinaya ilaah baan kugu dhaaray madaxweyne sharaftaada ilaasho qoomiyadda iyo dadka muslimka ah ee degan jubbooyinkana ha ku xadgudbin axmed madoobe waa shaksi adiga xisbiyaad maanta guddoomiye u tahay oo aad musharax u tahay oo aad hoggaanka u haysaa xisbigaaga haddii hal qof iyo hal cod la yiraahdo wuxuu taageero ka rabaa shacabka soomaaliyeed ee degan jubbooyinka 1 milyan iyo baar degan 3 gobol ayaa doorasho ka rabtaa inay ku codeeyaan haddaad maanta waxaa meesha yeela axmed doorasho waa aad tiraahdeed sinaba kuguma codaynayeen sababtoo ah way og yihiin waxaa meesha yeela waa joogaan goobjoogay yihiin inaad dulmaysay kuwa arkayiin walaalow gacaliye walaalnimadaadaan jeclahay sharaftaadaan jeclahay qaranka adaa soo badbaadiyey meel fiicanaad ugu tagtay guruubaa hadda haaya waxa uu dhima waa sanad way iska dhammaysanayaan ku xumeyntooda ha u aadan kismaayo waxba kama dhicin madaxweyne sheekh shariif salaamullaahi caleyh shiiqayga sharafta leh guddoomiyahayga qaymaha badan madaxweynahaygii sheekh shariif sheekh axmed ahlu sharaf waa ku salaamayaa bacdi salaan madaxweyne waxaan kugu tirinayay dadka dhexdhexaadka ah jecel qarannimada aabbihii ummadda soomaaliyeed ah waadna tahay allaha ku sharfo madaxweyne waxaa lii sheegay in maanta aad bixi lahayd oo aad aadi lahayd meesha la yiraahdo kismaayo waa liyiriya igu tahay hadday runta waxaan ku arkay baraha bulshada waxaan ku arkay ii sheegeen wareystay taageerayaasha xisbiga iyo meembarka ka ah dadka xildhibaanada waxaa liigu yidhi madaxweynihii yaa bixi rabay wuxuu aadayay kismaayo horta marka ugu horreysa intaadna kismaayo aadan dib aan u noqdo ninka aad aadayso oo aad u hiilinayso ee aad soo caleemasaarayso hooyisi waa kuma axmed madoobe waa kii midowga maxkamadaha adoo ah guddoomiyahoodii ah urur al-shabaab la yiraahdo kugu kordhis guddoomiye ku-xigeenna isaga ka noqdo axmed madoobe waa kii isaga oo dhaawac oo la qabtay oo la katiinadeeyey xidhan shabaab ah aad xibin baarlamaanna siisay xabsigana aad ka soo daysay intou aaday abaalkaaga intou ka dhigay xibintii baarlamaanood siisay aan baarlamaankii 8aad iskula jirnay intou ugu tagay
كحمين أديك سومه مرتد أيوكو يقاني سومه كسو قدك أديك أو جعل قيمينايو wasiirkaagiya gaashaandhigi iyo asaga intay jabhada soo aas-aaseen nairobi ay dabada ku gishteen ciidan aan mandatekii amisom haysanaya kenya ay waddanka ku qabsadeen ma helo sheekh shariifo madaxweyne doorashadii hadda ugu dambaysay bal haddii xataa aad isleedanahay midowgii maxkamadihii iyo ama al-shabaab ha loo kala leexday kaasay mabda ahaan isla ahaayeen dadka kaa loo bangaraynayo u ahay waad ogtay aniga iyo inta kalena dadka ku taageersananahay madaxweyne dadka soomaaliyeed khaasatan beesha aad ka dhalatay way ku dulman tahay kismaayo kismaayona awood qaybsi laguma gelin nin baa iscalaymo saaray 20 kun oo ciidan iyo booliis ah soo watay kiyaati uu soo watay halkaasoo ku qabsaday halkaasoo ku haystaa waa huba haddii ayna shabaab jidka ku jiri lahayn saacadan laskuma jirteen laakiin hal taakoo ka mid in is xureeyo ma ogolo 13 kilomitir square oo kismaayo la yiraahdo bas xor u ah meeshaas uu rabaa dadka inuu ku cadaabo meeshaas uu rabaa dhuxush inuu ku gato meeshaas uu rabaa iskaraabkiisa warshadihii duqoobe birahooda lagu dhoofiyo hooya meeshaas uu rabaa muxuu ahay dhirtii oo qoyan oo hor iyo gadaal laga gooyi oo gudun ah ayaa la dhoofiyo hooya iyadoo aan la shidin xataa waa la dhoofiyo hooya anaa ku soo arkay sacuudi iyadoo dhirtii oo axmedow waa dhirta madaxweynaha aan ugu jeclahay aad oo soo maray dalkan haddana rajadaadu aad iyo aad ay u fiicantay madaxweyne xisbiyaad guddoomiye u tahay jerman aad u tahay musharaxiisa tahay guddoomiye hogaamiyihii xisbigaad tahay waxaa cod laga rabaa shacabka soomaaliyeed axmed madoobe waa shakhsi shacabka soomaaliyeed ee jubbooyinka degan walaalow ihaanaha ka geli way naxeen markay maqleen sheekh shariifa soo socda way naxeen dadka walaalow meesha doorasho kama dhicin walaalow nimankan hadda xilka haaya hal sano iyo bilyaal u dhimay madaxweyne hal sano iyo bilyaal maanta waxay iiga ay rabaan haddaad adiga negative tiraahdo oo diido waxaa loo qaadanaa un nin xilka ka dilinaya qayr iyo farmaajo waktigooda ha dhammaystaana waa dad soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo idinka dambeey hal sana iyo baraa u dhima sidooda ha lagula shaqeeyo doorasho xaq iyo xalaal ah dalkan ka dhici doonta hal shayaan rabaa marka oo mid wadar ah inaan madaxweyneyaalkayga sharafta leh ee halkan iyaga daraaddood aan u soo fadhiistay inaan kala hadlo hal shayaan rabaa war doorasho nuucan hadda axmed madoobe uu sameeyo kale ah dalka hadday ka dhacdo sow ma aadna diideen idinka ha u falina jid xun waa la og yahay axmed lama dooran axmed baarlamaan looma xulin axmed awood qaybsi baarlamaan lama samayn axmed shir dib u heshiisiin lama samayn dadka uu dili waxaa ka mid ahay ninkii hadda oo dhaaw meydka looga tegayo oo muxuu ahay isbedel doonka guddoomiyaha u ahaa waxaa ka mid ahaa oo aan bil ka soo wareegin rashiid dhurre nabadoonkayni qiimaha badnaa ee deegaankaas waxaa ka mid ahaa ninkii jeereer weyne suldaankoodii walaalayaalow miyaadna jir naxa aanna lahayn oo madaxdii dalka aanan ahayn markaad shaksi ku bedelanayso intaasoo 1 milyan iyo bardi soomaaliya waxaan idin leeyahay sharaf iyo qiimaad agtayda ka leedihin
عسى أياد أكتيد كليدي ومدة الصومالية ذو دن وحبا يدين هايان رسبكت قار هالدين هايان ولا لو سيدا لغو عسينا يدتكو عسي هذا ما يستان وقت قوضو قرحية حسبي دينا همي الذي هنا هرقلاية لكن وحان هو ما انت هداد كسماي تكتين صومالي ذا كود من ماشاسي إذنك هو إسديسان واتكويد ودودي لهايدين حقوضا وحكا لإسكداف هير قرناتين إذنك ما انت قبيل يدين سوء علم هاي لكن آنيك قبيلة اللي يقصو دورتي حقا أوليه باشا هو يحقه وقدل من إنان أدوضو حقا أوليه قعان إن دقوسيسين هدان دلمنا هاينا أدي قبتهينا الحق أوليدين هدان دد دلما يقبت حق هاد أوليدين لكن هدان دد دلميسين أدي قبت ولا اللي مذواتا عدوغيس وصاحبكي ددها أولاينينا إله ما ندين كلاري دد شرف لاتي شهادة السورها سمينينها مرقات بينها فرنها مرقات بينها وواحد أسعودين وقعان شو بيسا ورسومالية أركب مدحوينيالكي هادين كقردرنا هاي هندان كقردرنا هاي اللي قبت هبغيبس لما سمين مدحوين حسن الشيخ وحانكو أمانا إنو دتكاس بدبادي أو كبدبادي نيو بوليس لقو حسوق لها شيخ شريف وحان أشيخ أحمدو بإنتو سو مرسيي دولنك إنو وليسي وصعدو إن دولة قبليدة أي إسباريسنا أيان قاركود وأضوي كويني أي جرتو أيان أشيغي إن شعبك الصومالية أي دول منان أشيغي والله إنا نكون قفن مدحوينيال كيجي شرفت لها قيمها بنا أنجع الله يقولي وحان كعد سنايا إنا يالان تلذي دو حيتاي هداد وحكا قلي كرتين جوجلنا بدأت أقوليكو جبوا وحلال له لو ذليه هالدس محا كدوي واتن جوجل أي أطالو ماشي اللي هذا محوه هاي قلمدو جوجل أطال وكوضا هاللين هبرع صح هالله مري محاي أوجدون تاي إيشي محاي أوجدون تاي قبوين النوع عن حقيقة صعوتايا بالمدحوينيال كيجا يجي جوابان هير شبيلان دسني واد أكتين قروحنا أنا أدسني واد أكتين قبوين ذا حقيقة تمت حقيقة صعوتا دولة دي دواي هذا الغرن الصومالي يرجعشهين هاوهي لنا هذا الغرن دمستهين أو أذربتين هلك السنة يبرك لمن إن دباتيسين دين نهلو تبربرك أن كنا قلنا سلاح اللي بعنا غاركود لك سوى حكتو يوليه سجاشي كودي الله نقنا أيه هالجباد النوع المظاهرات هلصا ما أيه أي ليه هذا الآمسنتين هذا شعبك أيدين أرك الدورة هدي لكن مجدي أتكجرت هاي تهاي ولا ليالو وايدي افتيمي ودا كان جوغي ميل اوغما بخن ميدان سيدين شيغا إلا هبقيبسي لغا هلو فرماجة هدو اقول يا حتى هدو ليا حتى أحمد سيب وحبقيبسي يا لقلين محو هاي سيدة هلوغو سو متكايو ديش ريركيس وابوحدا هدو آمسية أنيقا ما آمسيني تاس بريتو كي مانت لا عيريان سو قرب جوغسنايا هدنا معارض بانكو اهانايا waa burburinaya maalin bayna u kaarkaas ii qaban doona waxaan idin leeyahay meeshaas waxay u baahan tahay dib u heshiisiin waa meesh waxa kaliya ay idin furan way inaad dib u heshiisiin sameeysan inaad Axmed gacantiisa qabataan hadda saaxiib la tihiin oo tiraadeen war Axmed waxa jira waan ogna waxa dadka ay kugu sundeen dawladdiidinaata waxay dadku ugu sundeen inay qabiil gaar ah wax u dhacayso waxay dadku ugu sugteen halow jigjiga halow gaarisa ay dadku ugu sundeen gogosha gal la fadhiiso la xisaabtan waxaan qaybsan intaas ugu hiiliya haddaanan ugu hiilin karin intaa oo san idinka yeelayn maba idinka yeelaya adoo madaxweynuhu ka yeeli waay maba idinka yeelaya
waa la soo xerayaa weliba rashiid uradhiigiisa dhulka kuma dhacaayo waa ku maxkamadayna ninkii tooja lagu dilay jirdila lagu dilay suldaankii oo jireer weyn waa lagu maxkamadayna ninkaa maanta dhaawacoo halkan joogo oo la dilay asaa markhaati furaaya walaalayaalow hal nasteex haddaad u samayn kartiin ninkaas ogolaysiiya in dib u heshiisiin la sameeyo gogol xalaal la isugu yimaado habqaybsi la sameeyo dadkiisana is badbaadsado asagana naftiisa oo badbaadsado wallaahi iga dhabaysta kiiska noocan wuxuu ka dhacay Bosnia meesha la yiraahdo ka dhacay 95 magaalada la yiraahdo Sarbajina ayuu ka dhacay rabadaan kada jeeg ninkii la dhihi jiray Serbiyiinta xakumay ayaa muslimiin ku sameeyay xasuuq maantana xabsi uu ku jiraa xabsi daa'ina lagu xakumay Axmed Madoobe lawyer kasta email kasta waa uu qabsanayaa kiiska ma baaqanayo حسن شيخ مدحوين قيمها إقالي وقوه شيخ شريف شيخ أحمد إن الله لإنت أنجع الله أما أن وحد لهانو أما أن كلا لهاني دتكاس دولمن حقوض حدود سينه آد بعض ما سنتين هدي هذا الذي إذا حنف إليهن رال جرينا كبحنايا مدحوين إذا كان وكيل رال جرين يقبحي إذا كان روحين رال جرين يقبحي إذا كان وكيل يقا إذا كان ولالكينا آد بعض ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.